anoo ku hadlaya afka hal abuurada gobolka Sool iyo jaleeyaasha gobolka Sool waxa aan dhaleeceynaya wadaadada gobolka iyagoo hor istaagay oo caburin geliyay aan wacyigelin riwaayado aan u soo wadnay dadka iyo bulshada marka anagu ma ogolin yeelina mayno dad gobolka kale ka yimid oo raqada kale sita noo soo qaatay inay tan nagu maamulaan ama lagu ogolaado loo fasaxo taaqbali min aan wax aan macquul ahayn arinta ka socota dadka maxay ahaytay runtii murtida leh heer lascaanood ama jilayaasha ah hadda ka hor baa waxaan maqlay saan sheeko ku maqlay maxamed siyaab barre waa niman abwaanaa oo wax jilaya u yimi wuxuu ku yidhi maxaad meesha ku haysaan lacag baad iska cuntaan 24 saac maxay tahay lacag baad cunaysaan nin abwaanaa u kacay wuxuu yidhi dhallinyartaan hanuuninaa haasaawinaa dinta u hagnaa horta fanku waa ka qiimahaale annagu ah kooxda rugsan oo ah dhallinyartii laascaanood oo haddii ay jilitaan noqoto iyo haddii ay riwaayad noqotoba ah hoygii maxay ahaytay abwaanadu heedhe ayaa maanta dad maxay ahaytay shakhsiyaad ah oo ka yimi gobolladan dariskeenna ah ee Hargeysa Burco baa maxay ahaytay waxaanu ku qabanaynaa barnaamijyo iyo riwaayado iyo dhiirigelin aanu shacabka ku tusayno waxqabadka ay qabteen maxay annagu jilayaal baanu leenahay dhallinyar baanu nahay waxaanu nahay kooxda rugsan waxaanu nahay koox ka hadlaysay maalintii dhaweytay ciidda baanu riwaayad maxay ahaytay soo qoranay riwaayadda magaceedu waxay ahayd qaran dumay qabiil baa u sababa eeg hadda qiimaha ay leedahay qaran dumay qabiil baa u sababa waxaanu annagoo dhallinyara intaanu isku tagnay kooxdiya baanu meelnimi waxaanu dabcan inaan barnaamijkii ku qabanno dad wadaada-abaa noo yimi waxay nagu dhaheen riwaayaddaasi wax dhacaysa ma aha haddii riwaayaddayadii qaran dumay qabiil baa u sababa qabyaaladda ka hadlaysay haddii aan maxay noo qabsoomi weyday culimmada xaggooda ka qabsoomi weyday si dad jilayaal oo ducaya Hargeysa ka yimi annaga maxay ahaytay annaga agteeda waxba ka qaban maayaan maslaxadaheeda fuuli maayaan dadkayaga dhiirigelin maayaan hadda may garatay annagu waxaan leenahay heer lascaanoodow idinkaa jilayaala idinkaa maxay ahaytay agtara ah idinkaa maxay ahaytay abwaana ah idinkaa murtile dad baatiin ilaahay abuurtay daciif ha iska dhigina ha u fiirsanina shakhsiyaadka ku talagalay inay wax jilaan runtii anigu jilaan ma ihi heer caalama laakiin waxaan ahay qof isku dayay inuu wax jilo oo isku dayo bal inuu heer lascaanood ama gobolkan deegaankan inuu duganahay nin macnaha maxayta iska wax jili kara inaan baan isku dayay markaan arkay kulamo badan oo aanu qabanay dadka heer lascaanood saasay noo eegaan ba ah war waxba qaban maysaan iniyo adamay garatay modob baan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga mar waxaan ku hadlayaa afka rugsan iyo kooxda jilayaasha ah afka haddaan ku hadlayo runtii annagu ka niyadsamayno inaan wax jilino xilli walba ha nagu qaadato laascaanood gudaheeda haddaanu u dhalanay waanu ku jilaynaa wax bulshadeena waa dhiirigelinaynaa horta niyadeedu jabi mayso haddaanu rugsannahay culimmada gobolka aflagaadayn maayo hadalkii ilaahay bay wadaan ixtiraam bay iga mudan yihiin diin waan ku dhashay waana ku dhaqmayaa waana ku dhimanayaa laakiin waxaan isiri maadaama aad dhalinyar tahay baraaruji shacabkaada waani aniga iyo intii abwaanka jilayaashoo dhan inay taayadii annagoo u dhalanay magaaladan inay taayadii maxay ahaytay xidhaan mid kale oo meel ka timina la tuso warqado la yidhaaho maxay ahaytay warqaddan waxaa laga soo saxeexay Hargeysa oo iyagu showgooda way qabsan karaan mid aanu ka yeelina maaha siyaba xafiiska hadda ka shaqeeya lascaanood ee la dhaho xumaan reebista iyo samasafurista maxay ahaytay dee wuu xumaanta uu reebaya maantay taallaa hadduu sii daayo xafiiska anagu u hoggaansanaan mayno